بسم الله الرحمن الرحيم كلنا وعن ونكسن داود يال هلكن و جنال كنحر كورارك يان كلنا يوتيوب كواحد كسو رواتان برامشورات كننا قضبدا اوغو وين يان داود يال كسو قادن دوننا برامشورات كننا وحاكم من نقون ايا رئيس الوزارة محمد حسين رابلة وحوصو نولين ايا حرير كي حماضي اي دولة دسمار ايا كلد حيا امارات كعربتا waxuu sheegay in uu dib u celinayo lacag imaraadka garoonka aadan cade looga qaatay sanadkii 2018kii hadaba halkan ayaa daawad yalid kugu falaqeyn doona xiriirkaasi xumaaday ma soo celin kara Rooble farmaajo waxa warintan ka soo saaray war qoraal ah waxuna ka soo horjeestay go'aankii ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee ahaa in dib loo celinayo lacagtii laga qabsaday imaraadka carabta sanadkii 2018kii garoonka aadan cade hadaba falaqeyn ayaa daawad yaal gelin doona arintaasi maxay tahay danta Rooble ugu jirta inuu dib u soo celiyo xiriirkii ka dhaxay Soomaaliya iyo isutaga Imaaraadka Carabta maxayse farmaajo ka dhibeysa arintan dawladda Qatar ayaa farmaajo ku cadaadinaysa in uu booso booskana ka saaro dawladda Imaaraadka Carabta maadaama labada dawladoodba oo xifaaltan siyaasadeed u dhaxeeyo wararkii ugu dambeeyay ayaan daawad yaal isla eegi doona siyaasiyiin ka tirsan dawladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa mucaarada ayaa taageeray ra'iisul wasaare Rooble halkan ayaan daawad yaal idin kula wadaagi doona waxa ay ka yiraahdeen talaabadii uu qaaday ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble hay'adaynta aanan guda gelin waxaan daawaday ka dalbanayaa oo ka codsanayaa muqaalkan like saarto labadaagta saxaabtaada adigoo subscribe ino saar iyo channelka oo furan ee gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muqaaladan halkan soo gelino sidoo kale daawada muqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagu la wadaag markana daawada waxaad ku soo dhawaataa qodobadii dulmarka soo daawatay oo intaas ka sii faafaasan anigoo ku bilaabaya ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo nooleenaya xiriirkii Imaaraadka Carabta kala dhaxeeyay dawladda federaalka Soomaaliya muddo 5 sano ah oo meeshii ugu hooseysay gaaray xiriirka dalalka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta hadda waa mid soo noolaanaya kadib talaabooyin isku soo dhaweena oo uu qaaday ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu Rooble ku dhawaaqay in loo celinayo Imaaraadka Carabta lacag garoonka Muqdisho looga qabtay horaantii sanadkii 2018kii taas oo dhan 10 milyan oo dollar kuna socotay safaaradda ay ku leeyihiin dalka isagoo sidoo kale gudoomay deeq ay Imaaraadku Soomaaliya keenay ra'iisul wasaaraha ayaa qorshahan u sameenaya si uu niyad jabiyo qadar oo tartan dhanka siyaasadda Soomaaliya kula jirta Imaaraadka Carabta isla markaana maal gelisa kuwa sharci darada ku fadhiya madaxtooyada dalka Soomaaliya xubna ka tirsan madaxda dowlad goboleedyada iyo midowga musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya gaar ahaan siyaasiyiinta Cumar Cabdirashiid, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Cabdullaahi Dani ayaa door weyn ku leh soo celinta xiriirka Imaaraadka Carabta iyagoo durba taageeray go'aankii ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee ahaa in dalkaasi loo celiyo lacagtii garoonka Muqdisho looga qabtay taasoo qorshihii lagu qabtay ay ka dambeysay dawladda Qatar dawladda Imaaraadka ayaa xiriirkooda cusub u wakiishay in uu dardar geliyo safiirka Soomaaliya u jooga Maxamed Al-Utmaan waxaana toddobaadyada soo socda lagu rajayn yahay oo lagu wadaa in ay Muqdisho soo gaaraan xubno sarsare oo ka tirsan dalkaasi sida ay la xogogaal ah ay noo xaqiijiyeen ama inoo sheegeen Imaaraadka ayaa bilaabi doona mashaariicdii uu ka waday Soomaaliya isagoo saameyn ku yeelan doona arrimaha qalabaynta ciidamada taas oo soo celinaysa awoodii uu ku lahaa gudaha Soomaaliya oo ay kal hore dhulka gelisay qadar xiriirka Imaaraadka ee la soo celiyay ayaa soo kordhinaya walaaca hareeraha farmaajo waana mid bidaaminaysa in Rooble uu go'aan rasmi ah qaatay isla markaana iminka laga bilaabo aanu dibcinayn cadaadiska siyaasadeed ee uu ku hayo ninka sida sharci darada ah ku jooga madaxtooyada Villa Soomaaliya farmaajo ayaa waxa uu soo saaray waraaq ama qoraal oo arintaas kaga jawaabayo waxauna ka soo horjeestay go'aankii ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee ahaa in dib loo celinayo lacagtaasi laga qabsaday Imaaraadka Carabta madaxweynaha mudaxleedkiisu u dhamaaday Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa wareegto ku faray gudoomiyaha bangiga dhexe in aan la bixin karin lacagtii sanadkii 2018kii
gigida diyaaradaha aadan cabdulla cusmaan aadan cadde looga qabtay dowladda imaaraadka carabta taasoo shalay uu ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble amray in dib loogu celiyo dalkii lahaa lacagtaasi oo dhan $10 million. madaxweynihii hore ee dalka ayaa warqadda ku sheegay in aan sifo sharci darro ah looga saari karin khasnadda dowladda lacagta sida sharci darrada dalka lagu soo geliyey ee hay-adaha ammaanka qabteen. tani ayaa imaaneysa xilli ra-iisul wasaare rooble uu fasaxay jimcihii shalay lacagtaasi oo imaaraadku leeyahay. hoggaanka sharci darrada ku fadhiya villa somaliya ayaa sheegay in sifo sharci darro ee dalka ku soo gashay lacagtaasi isagoo xusay in aan lagu bixin karin amar ka soo baxay hal mas-uul oo ula jeedo go-aankii ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble. farmaajo oo raba carqalada siyaasadeed oo hor leh ayaa tibaaxay in lacagta aan laga bixin karin qasnada dowladda waxaase laga dhowr sugayaa go-aanka uu guddoomiyaha bangiga dhexe ka qaato amarada isdiidan ee ay soo kala saareen farmaajo iyo rooble oo si weyn isku khilaafsan. mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha dowladda oo aanu la hadalnay ayaa shaki gelinaya in lacagta ay weli baaqi ku tahay qasnada bangiga dhexe ee dalka, iyagoo sheegaya in goor hore lagala baxay, waxaase xaqiiq ahaanshaha arrintan bidhaaminaysa jawaabta uu guddoomiyaha bangiga dhexe bulshada la hor yimaado. qatar ayaa sidoo kale arrintan saameyn weyn ku leh, iyagoo sida la tilmaamayo dabada ka riixaya farmaajo, waana tan sababtay in uu soo saaro warqadda uu u diray guddoomiyaha bangiga dhexe. lacagta imaaraadka garoonka muqdisho looga qabtay bishii abriil ee sanadkii 2018 oo gaaraysa in ku dhow $10 million 9.6 million ayaa saarneyd diyaaradda royal jet ee imaaraadka, waxayna ku socotay sida ay sheegeen safaaradda uu dalkaasi ku leeyahay gudaha soomaaliya. arrimaha la xiriira lacagtan ayaa iminka laga cabsi qabaa in ay sii huriso xaaladda siyaasadeed ee dalka oo muddooyinkii dambe aada u cakirneyd, iyadoo aan weli wax natiijaa laga gaarin shirka golaha wadatashiga qaran oo muqdisho oo muddo markaasi ku dhow 7 ka soconaya. haddaynu arrintan markaasi sii wadno, siyaasiyiinta ka hadlay waxaa ka mid ah xildhibaan mahad maxamed salaad. xildhibaan mahad salaad oo ka tirsan xubnaha golaha shacabka ee soomaaliya ayaa ka falceliyay wareegtada ka soo baxday farmaajo ee lagu amray guddoomiyaha bangiga dhexe in uusan bixin karin lacagta horey loogala wareegay imaaraadka carabta kadib markii uu shalay ra-iisul wasaaraha soomaaliya shaaciyey in dib loogu celin doono lacagtaasi. maada salaad oo qoraal soo saaray ayaa shaaca ka qaaday in markii horeba lacagtaasi aan lagu qaban sifo sharci ah, taas oo ay dowladdu la wareegtay 8-dii bishii abriil ee sanadkii 2018. xildhibaanka ayaa intaasi ku sii daray in lacagta ka timid imaaraadka carabta ee la wareegeen ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA isla markaana aan loo gudbin hay-adaha garsoorka. sidoo kale wuxuu tilmaamay in bangiga dhexe uu toos u hoostago hay-adda fulinta ee ugu sareeyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. lacagta imaaraadka sifo sharci ah markii horeba laguma soo qaban, sidoo kale hay-adaha garsoorka looma gudbin dacwo la xiriirta sharci ahaanshaha ama sharci darrada soo gelitaanka lacagtan. waxaa soo qabtay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, waxaana haya bangiga dhexe, waxayna si toosa u hoos tagaan hay-adda fulinta ee ra-iisul wasaare rooble madaxda ka yahay, ayuu yiri xildhibaan mahad maxamed salaad. waxaa kale oo hoosta ka xariiqay in aysan meel uga bannaanayn arrintan madaxweynihii hore maxamed cabdillaahi farmaajo, wuxuuna sheegay in ay kala caddaan doonto marka uu soo jawaabo guddoomiyaha bangiga dhexe ee dalka, isaga oo shaaciyey in ay laba mid noqon doonto in uu u hoggaansamo shuruucda dalka ama in uu raaco farmaajo. meel farmaajo ugu bannaan ee uu ka soo geli karana ma jirto, laakiin waxaa lagu kala ogaan doonaa guddoomiyaha bangiga dhexe in uu u hoggaansan yahay shuruucda dalka iyo in uu jaabka ugu jiro farmaajo, ayuu mar kale sii raaciyay hadalkiisa. arrintan ayaa sii qarxisay xiisadda u dhexaysa farmaajo iyo rooble oo markii horeba isku haya arrimaha doorashada iyo sidoo kale ammaanka guud ee dalka Soomaaliya. guud ahaana daawadayaal, waa inaga inta Abraham Shiraadka jarnalka nuxurka wararka aan ku leenahay YouTube-ka muuqaalkan laagi noo saar subscribe inoo saar jarnalka fure gambalaalka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faallada lagu gudbiyo commenti-ga aragtidaada inagula wadaag.
تن إيا برامش كان كيسا كلانا داود يالن تدي بسقوكو المدونة نبت قليو.